buu laga qoray siyaasadda iyo dhaqanka oo uu qoray qoraa Xamse Maxamuud Halaac ayaa habeenkii xalay waxaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyaheenna Ciidruus Cabdullaahi Ismaaciil, Ciidruus Beershiya. Xamse Maxamuud Cabdi Halaac yare waa qoraaga buugga siyaasadda iyo dhaqanka uu habeennimadii xalay ahayd munaasibo si heersare ah loo soo agaasimay oo ka qabsoontay huteelada dhowr ee gudaha magaalada Hargeysa lagu daafuray, iyadoona munaasibadani ay ka soo qayb galeen wasiirku xigeenka wasaaradda Gaashaandhigga, xubne ka kala socday xisbiyada qaranka kulmiya iyo u ciid, walow aanay madashani ka soo xaadirin xisbiga wadani oo munaasibadda lagu casuumay. Waxaa kale oo madasha goobjoog u ahaa qoraayo iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn waxaa madasha daafuray kana hadlay ujeeddada buuggani loo qoray iyo waxyaabaha uu tari doono bulshada. Qoraaga buuggani Xamse Maxamuud Cabdi Halaac yare: buuggan aad arkaysaan ee la magacbahay dhaqanka iyo siyaasadda waa muddo qor iyo 7 bilood ah. Waa buug ka kooban ilaa 10 maqaal oo ka hadlaya qayb kasta oo nolosha bulshadeenu ay ku jirto, ka hadlaya siyaasadda arrimaha dibadda, tii gudaha, saxaafaddii, salaadeyntii, wuxuu taabanayaa sayris badan oo bulshadeenna ayuu taabanayaa. Sababaha buuggan u qoray waxaa ugu weyn dhaqankii iyo siyaasaddii oo isdhexgalay. Injineer Axmed Cabdi Ibraahin oo ah murashax u taagan golaha wakiilada Somaliland kuna hadlayay afka xisbil xaakimka kulimiye oo ka hadlay madashani ayaa waxa uu dhiirigeliyay qoraaga buuggani: waa nin aad dadaal badan ku sameeyey aqoonta Soomaaliga, waxa uu wax ku bartay oo uu wax la bartay bulshadiisa oo Soomaaliya, waxana uu wax ku bartay jaamacad ku taala bulshadiisa dhexdiisii oo reer Somaliland. Waxa uu qoray buug ku hadlaya luqaddii Soomaaliga ahayd ee uu dhashay, waxana uu wax ku qoray oo uu kaga hadlayaa horumarka dalka iyo dhaqanka soo jireenka ee bulshadu leedahay. Labada qodobna kolley hortay waa laga hadlayay oo qoraaga laftiisa ka hadlaya. Buuggani cidda uu ugu habboon yahay markaan eegay anigu bulshada wax way guurtideena. Dhankiisa waxaa madasha ka hadlay Yuusuf Ibraahim Googooye, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee u ciid, isaguna xukuumadda Soomaaliland ku bogaadiyay inay ka qayb qaataan oo ka soo qayb galaan munaasibadaha noocani oo kale. Waan uga mahadcelinayaa Xamse yare dadaalkiisa, inkastoo aan jeclaa marka xafladaha kale la tegayo anigaan cid duraynin ama caaqil la caleeba saaraya ama suldaan ama siyaasi, wasiirro fara badan iyo imbiye fara badan iyo madax sarsareeya sulaadiin baa safka hore soo fadhiisan jiray. Caawa ma muuqdaan dowladdii iyo imbiyadii iyo madaxdii hore ma muuqdaan, iyada oo waxaan macaalahayn oo aan wax saawsiin loo shiro weliba aqoonyahankeenna yare waxaa soo bandhigay ee weliba qodob loo baahnaa oo aan hore loo soo bandhigay ka qabay. Waxaan filayay in aad iyo aad halkan loo soo buuxiyo oo waan filayay yeelkii yeelkeeda may dhicin. Aqoonta in la dhiirigeliyo, dhalinyarada in la dhiirigeliyo ayaan soo jeedinayaa, leanna waxa la yiraahdaa waa 62% baa dhalinyarada reer Soomaaliland ay tahay. Saalaaj ligeed Xamse yarana waan u hambalyeynayaa, adeer Ilaahay ha ku garab galo. Munaasibaduna intii ay socotay waxaa munaasibadda lagu soo bandhigay suugaan iyo waanooyin kale oo la xidhiira siyaasadda iyo dhaqanka. Qoraaga Xamse waa ku dhiirigeliyo runtii hawsha uu qabtay iyo buugga uu qoray. Weliba sidii dadkii ugu horreeyay sheegeen, uu yahay buug inta badan kaga duwan dadku waxay qori jireen, laakiin waxaan filayaa buuggan inuu dood furi doono oo dooda uu furi doono ay noqonayso. Waxaa jiray dood hadii jeer dadka qabyaalada ama Soomaalida ama adduunyadaba dhex taallay oo dadka hadii jeer Soomaalida mataqaana hadii jeer siyaasadda Soomaalida waxba qoraan dhex taallay oo ahayd runtii in aan in dhaqanka iyo siyaasaddu ay yihiin wax isku sikan oo aan la kala qaadi karin. Ugu dambeyntii waxaa madasha soo xiray wasiirku xigeenka wasaaradda Gaashaandhigga, isaguna waanooyin iyo talooyinba u soo jeediyay qoraaga buuggani. Doono hambalyeynayaa dadkii buugtii halkan la keenay qaatay halkan Xamse, ballankeen waxa weeye inaynu garab istaagnay Xamse, waxaan ku guwaabinayaa inuu halka hawsha ka sii wado. Ugu dambeyntii madashani ayaa waxaa halkaasi ay xisbiyadii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay ay ku iibsadeen buuggani laga qoray siyaasadda iyo dhaqanka, iyadoona intaasi kadib abaalmarina la guddoonsiiyey qoraaga buuggani. Waa Ciidruus Cabdillaahi Ismaaciil, Beershiya, Telefishinka Caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.